galmada guud ahaan bishan inta ka dhiman qorshuhu sidoo yahay waxaa la rajaynayaa inay ka soo dhamaan doonaan shabaab hadii Ilaahay yiraahdo mana qorsheysna inay meel kale uga sii baxaan oo ay deegaano kale iyo dhul kale cusub inay loo sii gudbiyo laakiin hadda way hareereysan yihiin dhinac walba ciidanka dawladda ka xiga waay bismillaah raxmaan raxiim saxafiyiinta sharafta leh waa mahadsantihiin أنا waxaan runtii ka imid shalay galab magaalada dhusmareeb galmudug caasimadda galmudug waxaad la socotaan in maalmahan oo dhan madaxweynaha hoggaanka dal madaxweynaha dawladda Soomaaliya uu joogo maxaa la yiraahdaa dhusmareeb waxaan laga shaqeynayay oo madaxweynuhu meesha uu joogo waxay ahayd xoreynta khawaarijta iyo al-shabaabka joogitaankooda ee galmudug joogaan si loogu gudbi karo gobollada kale ee dalka ama istiidida kale ee dalka marka shalay runtii ciidanka maalmahan oo dhan uu ku sii qaayay meelo badan oo gobolka Galgaduud ka tirsan iyo Mudugba laakiin ugu dambeyntii uu shalay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu suurto geliyay inay ay magaalada taariikhda leh caanka ee degmada qadiimka ee Ceelbuur ay shalay ciidamadii galeen dhinac kaleetana waxaa jiray iyagana dhinacan oo Galgaduud dhusmareeb xagga Ceelbuur ka jirta oo sida magaalooyin Bulcale iyo ay ka mid yihiin ciidankii kale iyagana dhusmareeb ka baxay ciidanka Bardu dhowr dhinac ayuu ka aaday deegaanadaas cadawgu joogo marka saf ballaaran uu ahaa marka meelo kale oo badan oo dagaaladu ka dhacdhaceen shalay way jirtay laakiin dhacdada ugu muhiimsanayd waxay ahayd in shalay magaalada Ceelbuur ay la wareegeen ciidamada Soomaaliya ay la wareegeen iyo ciidamada mujtamaca aan idhaahday ciidamada macawisleyda loo yaqaano ee qabaailka Soomaaliyeed ee isabaabulay ee dagaalkaas qaybaha ka ahaa marka runtii si fiican oo qurux badan ayay ciidamadaas meelaha kale oo dhiman oo ay ka mid tahay degmada kale maxaa la yiraahdaa Galhareeri iyo Ceelgaras iyo Soonahaas kale iyo dhulalka baadiyaha ah oo ay ku jiraan dhammaantood waxaan rajaynayaa insha Allah maalmahan soo socda in la gaari doono galmudug guud ahaan bishan inta ka dhiman qorshuhu sidoo yahay waxaa la rajaynayaa inay ka soo dhamaan doonaan shabaab hadii Ilaahay yiraahdo mana qorsheysna inay meel kale uga sii baxaan oo ay deegaano kale iyo dhul kale cusub inay loo sii gudbiyo laakiin hadda way hareereysan yihiin dhinac walba ciidanka dawladda ka xiga maxaa la yiraahdaa meeshooda inay ama isbiibaan ama ay ku dhintaan way qorsho oo ayna dhibkoodaas gobol kale iyo deegaan kale ee Soomaaliyeed ayna la sii aadin marka sidaasay runtii xaaladooda ay maraysaa waana rajadana aad ay u fiican tahay way jiraan qaabka hadda loo howlgalay iyo qaabkii hore yaraha farqi baa u dhexeeya uu kala bedelayay qaabka hadda loo howlgalay waxay ahayd in magaalooyinka kaliya aan lagu ekaanin ee xataa miyiga lagala dagaalamo iyo tuulooyinka saf ballaaran lagu socdo ciidanku meeshu xoreeyana deegaanka iyo booliska state-ka iyo dowlad goboleedku ay la wareegaan dadkana loo gurmad la gaarsiiyo iyo gacan gargaar la gaarsiiyo marka way isdaba socdeen gacanta gargaarka oo dowladda dhexe iyo galmudug labaduba ay wadaan iyo maxaa la yiraahdaa boolis in loo sameeyo deegaanada hadda nimanka laga qaadayo laga xoreynayo iyo sidoo kale dhulka baadiyaha oo dhan in laga nadiifiyo oo aanay noqonin in inta la ordo magaalo la tago ay meelaha ka sokeeyo ama tuulooyinka kaleeto inay maxaa la yiraahdaa wax ka dhacaan marka taas runtii feejignaan gaara iyo dadaal gaara ka socday madaxweynihiina dhusmareeb uu joogay anaga laftirkeenagana waxaan rajaynaynaa hadii Ilaahay yiraahdo ma shuruucdan iyo arrimahan baarlamaankan u nimid xildhibaanada inta badan gobolka jiraana maxaa la yiraahdaa shalay galab ay yimaadeen laakiin inay ku laabtaan rajaynaynaa insha Allah maalmaha soo socda oo aan dib ugu laabano deegaankaasi xawshi xoreyntii loo sii wado in ka mid ah xildhibaanadana way jiraan oo mudugo kale xildhibaanaha jooga marka inahaasaan rabay inaan la wadaago waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaah.